سياسي إبراهيم حاجة عبدو كم إذا سياسيين تا قبل كساحل سمر كاسينا كتر سن جد إذا كامبين كدور شوين كا قبل كساحل هيا ساكا كسو كعتمي عاصمة الصومال لان هرقيسة كدي مركو سياسي كسو قاري مقالة بربرو حال كاسيس بلارو نقول شو دويي كم النا كم إذا تاجر ياش حسب حاكي كتلا ضل كهيا كل مية معامل كقبل كيا كدقمة بربرة أقاسمي يال جود وكجور تقدين على كنترول كقلبيد مقالة بربرة shudhuwintaasi kadib waxaa loo soo galbiyay siyaasigaasi dhinaca hotel Mansour ee magaalada Berbera halkaas oo ay ku sugnayeen kumanaan taageerayaal oo soo dhoweynaya siyaasigaasi munaasabadan oo liyo toos qabatay waxaana ka soo qayb galay dhalinyaro salaadiin uqaal wax karad iyo dad aad u tiro badan oo ka mid ah dadka taageera xisbiga kulmiye munaasabadaasi intay socotay hadaladii laga soo jeedinay waxaa ka mid ahaa sida tan maaha maanta ni kulmiyaha lagu soo dhoweynaya maaha waa ragii aasaasay kulmiye laakiin sawa aday xirma naga mudan oo aan ku soo dhoweyno gobolka saaxil waa nimaan tuunsanahay in wax lagu soo kordhinayo waa roolaanto soo dhowo ibraahim gobolka saaxil ee xisbiga kulmiye waxaan leenahay ibraahim soo dhowow soo dhowow waxa kale oo lagu soo dhoweeyey xaflad weyn oo lagu qabtay Hargeysa oo aynu ka qayb galnay ibraahim waxa maanta waa markii saddexaad ee lagu soo dhoweeyo gobolkiisii iyo degmadiisii waxaan muuqata xaflad taalamida maanta aa qabateen ee ku soo dhoweyseen mid la mid ahi may jirine tana ugu weyn runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa heer Berbera soo dhoweynta ay u sameeyeen odayga weyn ee caanka ah ee Ibraahim Xaaji Cabdi oo ilaa intuu u yimid Hargeysa waddankaba runtii soo dhoweyn kala duwan iyo waxa weeye baaxadda taageerada iyo awoodda uu ku leeyahay waddanku ay muuqatay salaanka bacdi waxaynu joognaa goor dambe hadalla badanina waa inoo kala horreeyeen haddii ilaahay idhaa qaarna waa inoo dambayn doonaan waxa aan u mahadnaqayaa ilaaha caadilka ah ee halkan isugu keenay bil muddo abaan preparation ku soo jiray diyaar garow ku soo jiray runtii markan Berbera arko yaa meel bay xanuuni jirtay waxaan mahadnaqayaa taageerayaasha sida mugeyn insaan kale usoo dhoweeyey baaxad cadiin waxaan leeyahay saddex shay oo ay sameeyeen mucaaradku saddex labaad uga soo horjeedaa xisbiga kulmiye wuxuu uga soo horjeedaa taageerayaal taageerayaal niqaaban wuxuu uga soo horjeedaa taageerayaal aan cidii ay taageerayeen aan la soconin soo sidaa maaha ibraahim xaaji cabdi waxa badan taagan dadkii uu matalayay iyo codadkii uu ballan qaaday iyo guushii xisbiga kulmiye soo sidaa maaha kamaradu waxay sheegaysaa ibraahim cidda galbinaysa soo maaha waa maxamed cali dhuux somali news tv magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil